intaa kadib waxaan rabaa inaan u soo jeediyo digniino iyo baaq wadadii. Kadib dadka maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon inay ilaalsadaan xafitaan, nabadgelyadoodii, nadaafadoodii, bilicdii. Lagama yeeli doono wada la dhisay in laga dhigo busteejo, wada la dhisay in lasoo dhigo jidadkii haddana sidoodii loogu soo celiyo dabakaayo mataqaana la dhigo, sida hadda guryaha qaarkood aan ka aragnay isla wadadii oo dhismaheedii ku socdo, ama hadda la dhameeyey in habeenkii maqaayadaha iyo guryaha qaarkood dharka ay dhaqaan in inta ay ku soo daayaan ayagoo ka caajisaya inay bulaacado ama u samaystaan ama boosoneero ay u samaystaan, ayagoo ka caajisaya in habeenkii ay ku soo dayaan. Waxaan leenahay kawaantooba taas. Haddaad kawaantoobaysaan waxaa qaadanaysaan waxaad idinkana heshaan oo aad si sharci ku heshaana qaadan doontaan. Cid idinka aqbalaysa ma lahan, cid idinka yeelaysa ma lahan. In habeenkii markii la gaaro aad ku soo daysaan guud ahaan wadadan iyo gaar ahaan dhammaanba meelihii la saaray interlooga waxaa ka xaaraan ah laba arrimoodba. Arrinta koowaad oo ah in lagu soo furo biyo, in laga dhigo busteejo. Labadaasba waa ka xaaraan, waayo isma ogolaanayo dhagaxaan iyo waxa aan sheegayno busteejo iyo biyo isma ogolaanayo. Sidaa la ajirgeed marka dadka caadaysta ee maqaayadaha iyo meelaha boosoneerada ku soo furaya habeenka, meesha way ureysaa, waxay noqonaysaa wasaq, laguma shaqaysa karo, lama mari karo. Haddii aad ku soo furayso marka maxaa loo dhisaya waa su-aasha taagan waayo. Marka haddaad ka dhiganayso busteejo maxaa wadada loo furaya? Haddii mataqaanaa ii sheeg aad jiingad ku kabinaysid maxaa qarash loo geliya meesha? Intaasba idinkama yeeli doono. Raalli ahaadaan leenahay mar haddii meeshii la dhisay la qurxiyey intaasba ugu dhammaato. Wixii maanta ka dambeeya ciddii aan ku aragno waxaan ka qaadi doonaa tallaab waafaqsan sharciga. Horeba waa ugu qaadnay, qaarkood way ku mutaysteen ciqaab, waa ugu qaadnay. Haddana sidoo kale weliba midii midka kululaan ka sii qaadi doonaa hadduu Ilaahay raadi.